sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya. Waxaa toddobaadkan hawada maamulka Puntland ee dowladda Soomaaliya laga celiyay diyaarad sidiqaadka nooca loo yaqaan Mirooga, kaas oo ka soo duushay Nairobi kuna jeeday gudaha magaalada Galkacyo qaybta waqooyi ee ay maamusho Puntland. Wararka ayaa sheegay in maamulka hawada Soomaaliya uu ku amray diyaaradaasi inta aysan deegin ka hor inay dib ugu laabato halka ay ka soo duushay oo Kenya. Sidoo kale ururka ay ku mideysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya oo ka hadlay tallaabadaasi ayaa sheegay in cilinta diyaaraddan ay u geysatay dhaawac dhaqaale. Gudoomiyaha ururkaasi ayaa xusay in diyaaradda sidii xamuulka ee dib loo celiyay ay raacday qawaaniinta iyo qaab dhismeedka sharciyeynta, isla markaana markii hore loo ogolaaday inay geli karto hawada Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka hawada ee Soomaaliya oo ku aadan arrinta diyaaraddaasi iyo cabashada ka soo yeedhisa ganacsatada qaadka ee dalka Kenya. Bishii hore ayay ahayd markii hawada Soomaaliya laga celiyay diyaarad qaad siday oo laga leeyahay dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, hore ayay ganacsatada qaadka Kenya ay u sheegeen inay lumiyeen $80,000 kadib markii ay khasaare xoogan ay kala kulmeen xayiraadda ay soo rigeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan xakamaynta COVID-19. Ahmed Kaysa Xasan, Telefishka Sahan. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.